aynu ku bilownay warbixinteenna fadhi ay ku yeesheen mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland xarunta baarlamaanka ayaa markaasi waxa ay ku naqishiyeen isla markaasina wax ka bedel iyo kaabis baa ay ku sameeyeen xeerka mandooriyaha dalka xeerkaasi oo golahaasi uga soo gudbay golaha wakiilada Soomaaliland iyagoo mudanayaashaasi markaasi si faahfaahsan dood uga yeeshay halka sidoo kale shirgudoonka golahaasi guurtida ay guddi kooban ay u saareen xeerkaasi iyadoo guddidaasi markaasi soo naaqishi doonta xeerkaasi xeerkaasi maandooriyaha ayaa waxaa looga gol leeyahay sidii markaa loogu xakamayn lahaa dhibaatooyinka markaasi maandooriyaha kala duwanee uu ku hayo bulshada iyo sidii markaasi loola tacaali lahaaba waanankan guddoomiyaha golahaasi mudane Saxiid Jaamac Cali oo arrimahaasi si faahfaahsan uga waramaya. السلام عليكم ورحمة الله.